waxaan rabaa inaan saddex qodob keliya aan dul istaago. Shirka ujeedadiisa iyo waxa laga filanayo iyo meesha aan u soconno iyo waxa aan rajaynayno dhammaan waxaa cabbiray madaxweynayaashii iga horreeyey. Qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan dul istaago waa qodobka dastuurka. Dhammaanteen waxaa halkan aan isugu nimid oo isugu keenkeenay waa dastuur. Dastuurkaanu waa shay ka dhashay colaadii waddankaanu galay, kala aaminbixii, kala irdhowgii, isku soo jiijiididiisii. Qof walba aniga waxaan halaga tiro, waxaan hala geliyo, ilaa 12 daraafti ayuu maray. Wixii laga bedi waayey ayaa halkaas lagu qoray. Dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya waa dhaxalka aan ku wada joogno, ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan. Waxay la mid tahay iyadoo famil isla dhashay kulligood, intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yidhaahdaan aabbow, hooyow, walaalkay iga weyn iyo walaalkay iga weyn, shaki baan ka qabaa intaad nooshahay, wax noo kala qor, waxaas aan ku dhaqanno markaad dhimato. Dastuurku muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo. Dastuurku qabyo maaha, waa turjumaad qaldan kelmadda Ingiriiska draft. Waxaa waaye ilaa laga ansixiyo unbuu draft yahay ma ahee? Soomaaliya waxay isdhihi lahayd waystiri. Jabuuti laga soo bilaabay sida madaxweynayaashu u sheegeen, ilaa haddoo muxuu ahaa senator Cabdiqaydiid iyo tiimkooda waxay Soomaaliya isdhihi lahayd ayaa halkaas la dhuudhuujinayaa. Wax caqliya oo naga maqan oo bannaanka naga jira huma jiraan. Waxaa la yidhahdaa wuu iska hor imaanaa. Dastuurku ma iska hor imaanayo. Waxay ku xiran tahay in il naxariis leh lagu fiiriyo, in niyad. Waxay u baahan tahay in niyad wanaag lagu fasiro. Waxay u baahan tahay in il hooyo lagu fiiriyo oo aanan il eeddo lagu fiirin dastuurka. Haddii il hooyo lagu fiiriyo, dastuurka wax ka hadlaysano ma jiraan. Wixii ka dhimanna haddaa hawsheedu socotahay aan iimaansanno. Gaar ahaan waxyaalaha dastuurka aan ka dhexlayno waxaa ka mid ah sida loo sheegay sistamkan federaalka oo aan haysanno. Mar kasta oo ay taladu maxoogaa naga warwareerto, halka aan ku taagsanaho waa federaalka. Waa meesha xuquuqda muwaadinku ay ku kaydsan tahay. Dastuurkaas inaan iimaansanno oon wanaagsanno ayay taladeennu ku jirtaa. Sida dad badan oo yaqaan og yihiin, aniga samafalkan ka soo shaqayn jiray, dad baan wax u qaybi jirnay. Dadka marka safka la geliyo, haddii safkaas loo hoggaansamo oo qof walba waqtigiisa sugto oo qoraxda iyo dhibaatada iyo qolada safaysa iyo ay u dulqaataan, hawshu fudeyday ku soconaysaa. Laakiin haddii safka mid gooyo oo wuxuuna xaq u lahayn ka doono oo mid kale halkan ka galo oo mid kale halkan ka galo, waxa dhan waa isku dhex yaacaya. Waddankan in xasilooni siyaasadeed laga helaha waxay ku xiran tahay inaan dastuurka u hoggaansanno. Haddaan dastuurka u hoggaansanno ee qorax iyo dabeyl iyo wax walba aan iskaga dulqaadanno, waa waddan dagaal ka soo kabanayo. Laakiin waxaan hubaal ku qabaa oon ku kalsoonahay inaanan isnicin. Wixii aan ku wada hadli lahayn meel ayay noo yaallaan. Arrinka labaad, doorashooyinka madaxweynayaashu waa ka hadleen. Adduunyada sideedaba laba doorashaa ka jirto. Waddan isku toosan oo wanaagsan oo taariikhdiisa la og yahay, oo dadka musharaxiinta tabeelayaashooda iyo durbaanadooda ay soo qaadanayaan,
oo cid u baahan ay jirin oo dawladda keliya la leeyahay xogaa dawladnimada inaadan ma taqaanaa aadan dadka tartamayaasha ku xusul gelin keliya ee laga fiiriyo intaas doorasho noocaas waa jirtaa. Doorashada kale oo wadamada burburay iyo wadamada dhibaatooyinku ay ka jiraan ka dhaca hal shay saldhigu ah, waxaa saldhigu ah in lagu heshiiyo. Labaatankii sano lasoo dhaafay wadamada nooceenna oo ay doorashooyinku ka dhaceen oo ay ka mid tahay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Liberia, oo ay ka mid tahay Sierra Leone, oo ay ka mid tahay Congo, oo ay ka mid tahay East Timor, waxay doorashadoodu ku dhacday heshiis. Heshiiskaasoo ah inay 4 kooxood ka heshiiso. Ka heshiiso marka la leeyahay macnaheedu maaha in hal qol la isugu keeno, laakiin inay talada heshiiska yihiin. Kow, cidda taladu gacanta ugu jirto, sababtoo ah waxay hayaan dhaqaalihii, imkaaniyaadkii, awooddii, amnigii, waa loo baahan yahay. Ha ahaadaan heer gobol ama ha ahaadaan heer ka koreeya, dadka xukunka hawada uga jirto oo raba inay kuraastaas iyaguna markooda soo fuulaan, waxba kama duwana marka rifriigu labada kooxood kabtanadooda intuu isu keeno instructionska kala siiyo. Hadduu gooni qolo ula hadlo, qolo kalena gooni ula hadlo, dadkii shicibkii fiirsanayay way waswaasayaan. Waa in dadka xukunka raba iyo dadka xukunka haysta ay tafaahum leeyihiin. Waxaa kaloo lagama maarmaana shicibkuna inuu raalli ka yahay oo wakaaladooda, ha ahaadaano odayaasha dhaqanka, ha ahaadaano culummada, ha ahaadaano haweenka, ha ahaadaano muxuu ahay mutaqafiinta iyo dadka mufakiriinta oo fikire, waa inay waxa socda iyaguna raalli ka yihiin. Ugu dambeyn, beesha caalamku waa inay legitimacy, inay la dul joogto waayo. Maxaa waaye sababtu? Annagu Soomaaliya haddaan nahay waxaan hubin ka nahay ururo caalamiya, United Nations ka mid a, ururka carabta ka mid a, kan islaamka ka mid a, igadaa ka mid a, dhammaan ururadaasu waxay leeyihiin qodobo haddaan ku xadgudubno na qabanaya. Sidaas daraaddeed ma rabno inaan sameyno doorasho ururadaas iyo beesha caalamku u arkayaan inaan fallaagannahay oo aan taladeena gooni aan u dhiganno. Doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo waa muhiim, sababtoo ah waa safety valve, waa meeshii systemka laga neefinayay. Dhammaanna madaxweynayaashu waa ka hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto lagana heshiiyo. Wixii intaas ka soo hara waa farsamo. Marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in la isku haystaba aysan ahayn. Tusaale ahaan, waxaa buuq badan ka jira hadda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa xubin farsamo oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay hayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis oo uu ku yiraahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa 2 usbuuc, $10,000 kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho iyo inaad diiddo adaa iska leh. Fuundigu xaq kuugu ma leh inuu kaala murmo, cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas isagu ma leh. Guddigaas hawshiisi waa qabsaday, yaan la dhibin, xalimo yaray dhibka ha laga daayo, talada annagaa tashanayna. Maalinkii tala naga soo baxdo haddana iyadan ku celinaynaa ama kii bedelan ku celinaynaa. Sideeda horta meel cidlaa in layska qabsado oo layska xagxagto ama layska shakiyo waa gardarro. Qodobka ugu dambeeya aan rabaa inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimadii waddanka, waa magaalo aan wada leenahay, waa dowladnimadeennii, waa saldhigeennii, waa halka quruxdeenna iyo qaabdarradeenna labaduba ay ka muuqdaan. In mar walba taladeeda aakhiru saaca laga wada hadlo horta waa nasiib darro.
دتك حمرنا أنت وسواس بدن بيجلينيسا نن أصاحبنا هذا كروح ويرنيه ونن أشركتهين هذا حساب تكله له هذا ورعاه حساب تمحى صحر هذا ورا بري نوعه لك هذا حساب تكله له هذا نكاس قابلاه وكربها إن متلاد حمر إيو مقام كحمر ساعد أقدم بس سيدي إكسكوس لوجو سمينا بره لقى هاللي ساعد بال لقى هاللي كنا لقى هاللي last minute كل إسكوبي ما دوا نسيب دهرو مجال هذا حمر ومجال هذا عشور تأوب بدن لقى قاده دولة فدرال ك إيو قبل كبنادر إيو الشباب مركل إسكوت دهرو وحال قياسا مقالة حمر إلا قادو هل بليون أو دولار سنتكي وحا أدر أمن الدهر إيا محوها رفات كلا أو دولة نمدة إيا عاصمة نمدة نفتة إذا كسو قال متلاد وحقوق في كمواد كهولية هاي ماشو دونة بهجوبه Somali the mountain waxa noo yaal inaan ka wada tashano maqaamka magaalada sida aan ka yeelino inaan ka wada tashano umad meel degan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay horan soo aragnay gobolada koofreed iyo gobolada waqooyi markii isku dalay si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen waxa dhanba in ayaga lagu wareejiyay ahayd waxa laga mitix gelin maxamed ibraahim cigaal oo raganimadiisa kula jooga ku ala jooga bas dowladdi markay soo burburtay salaam aleekum ayadoo la dhihin haddana waa laga tashatay dowladda la dhisay waa ka warqabtiin wax alla wixii shir la qabanayay oo dib u heshiisiin la lahaa هل شروا درتود وباقد مجرو هراء لغة السعودية لما كانوا هنا غوستان أو غوست شدوا ذا أي كوات كيستان ما قرأ أوليه المسكر أملا قبل كبنادر وعاصمة دي ودن كوم ما غوستان أيسو لكن وحكة صورت قال إدي شيء وحكة صورت قال إن ده الصومالية عشور نقطة يا إيه أمريكا در نقطة يا إيه علاش نقطة يا لحد السنان عاصمة نمد السو هاي إن علاس هن لقى قادو ملك الهلجي وحكى الصور تقل إن الدولة نمد كعج جيدان أو عن شور تأيو متقنا تعامل كدولة كعج جيدان أو شعب مظلومين أو نبات يس الدولة كرفوش إنه نقدا يا كصور تقل وحكى الصور تقل إن متقنا ويلك بحسمو بيها داديو أرنتا بنادل وكحمها إن مرول بآخر الساعة ولا عيارت محيدا إنجري تايم إن مرول بإنجري تايم كلا يسكور صدو أرنتا سو حلقة بدلو عاصمة سو وضلان هاي أن وناجسنو سي أن رالي أن استغنى هاني مقام أن أقول هذينو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.